noolaha dhammaanti noolaha dhammaanti ayaan ka hadlaya ama geesi dharab kuma jiro geesi dharab kuma jiro waxaa la yidhaa geesigu markuu yar yahay waxay dhahaan tusaalahaan odayaasha marka inaan ka yarsagoo naa iska hooyadii jaqaya marka xaggaa ninka soo joogto asalaamu calaykum yidhaahdo dareenkiisaad ka garanaysaa inuu geesinimo yahay geesi noo marka haa waa maasooyinkii u dambeeyey meelaha labadasoo dhamaatiyey noolaha dhammaantii kuwa socodka dhaabee ku dhaqaaqa cagihiyo ka gurguurta dhoobada dhaalayda duushee hawadaa ku dheeshiyo kuwa biyo ku dhuuntaba naflahaa dhiggiisa ah dadku waxay ku dhaafeen ama ay ku dhaamaan caqli dheeli tiran buu rabbigay ku dheeho xayawaan dhugaag iyo dhaqan iyo nidaam loo isdhegaysto weeye dhaantada ku soo durug waqtigani dhaqsanaye dheeldheeliya iyo waayaha islalan roga ee kafaarka dunida iyo dhaygagiiyo umuurahan kola dhabannaha iskaa kola dhoola qosolka sida loola dheelaan dhabagalay warkeego murtibaa ka dhibicdee dhalintiiyo dadweynuhu ha ku soo dhowaadeen horta dhaaxa abidkee deegow adduunyadu waxay kuula dhaqantaa hadba saad ka dhigato noloshuba dhammaanteed waxa ay ka dhalataa dhaqdhaqaaqa lugihiiyo addimada dhexdoodo qofba wuxuu ka dheefaa hedelkuu u dhiibtiyo dhididkiisa keliyo hadba dhaqashadiisa iyo dhugashada dantiisuu ka helaa dhiggeedee ninka howl ka dhuuntee dhayalsada dantiise hedelkii dhabta ahaa dhalanteed ka doortee dhacadiida guriga kolba shay dhaliilo ku dhabara nasiib iyo qadar baa waxay dhimay waxaa la ysku dhaafiyo dhalan maaha guushiye dhabadeeda loo maro aan dhowr tilmaamo degta kuugu sheege marka loo dhibtoodaa dhereg iyo wanaag iyo dhaqashada la gaadha dhayd iyo gadhoodhka iyo dharab lagu caweeyaa oo malab la dhuubiyo dhuunyaalka buurta iyo dhanfaruurta geeduhu intay soo dhowaadaan carabka iyo dhanxanag iyo dhabannada yimaadaan calaf lagama dhuuntee qalinkana dhabacashiyo orod laguma dhaafee dhadhansada warkaygoo waxa uu ka dhigan yahay kama dhima ilaahay dhibic qura addoommaha dhididka iyo xaqoogee dulmi uu ka dhaartee nafta dhiiro geliyo dhalanteed ha aamin wayse dhici karaysaa adigoo dhacdaal iyo daal iyo dhib soo maray inaad weydo dheeftii subagaad ka dhamilay ama kuu dhigmi lahaa balse waxaad ku dhaaftaa ma ogtahay dhirbaaxadu ma horseeda dhimashee dhabbaday u sheegtaa qofka dhega adeygee dhugan waayo talade dhibta lagu hongoobiyo fashalkii haddeer dhacay ninka ragga wuxuuma dhimo cashir baabuu kuu dhigay cilmi buu dhab kuu baray tala kaa dhinayd iyo qaladka iyo dhaliilaha ku dhex jira naftaadee kugu dhuuman ayuu iska dhaaf kuleeyahay shaqada dantaashi iyo waqtigaad ku dheeshuu ku tusaa dhibteedo fursaddii ku dhaaftuu tan dambe dhiggeed ah dhayalin ku leeyahay tii horey dhaarantee ma dhammaanin dunidu iyo tan dambe dhiggeed ah maantaba wixii dhiman ku dhaqsuu kuleeyahay dhabaqsiga shaxaadkiiyo ii dhiibta qayrka ah ha ku noqon dhadhamaraac iimaanku waa dhare huguyaanu kaa dhiman ha dhawaysan raaxada adigoon u dholondholin muddo badan u dhuubnaan dhaxan iyo ha raad marin dhabadanada jiilaal u kalihin dhagtii hore qoraxduna ku dhabanayn dhayal laguma gaadhee noqo geesi dhabar adag samirkana ku dhaashada dhinac kale ka eego dheri aan bislaanayn inaad dararsataa roon rajo aan dhammaanayn in la dhowriceen ma leh balse waxaan la dhaygegay ninka ceelka dhaafee ka wahsaday inuu dhuro ama diiday dhooqada ee dhoomuhuu siday u dhaqdhaqay xareeddee cirka dhoolka joogi iyo dhada roob ka sugayee surmi dhuuntu roortee ubadkiina dhaa yidhi kuu dhiibay adigee horta muuna dhoohnayn haldhiggeedu wuxuu yahay nafta dhaamasha u tumin kula soco wixii dhaba kula dheeman doodoon kula dhuunigoo qura kula dhaqasho raadcee kula dheri wax kuu gala waxaa jira nin dhowl oo ka hortaga dhibaato dhagarka la badbaadso xasilooni dhaliyo nabaddana dhakooloo dhulka tola dilaacee adigoon dhantaalayn midna dhinaca saarayn dhexdhexaadi aadmiga isku soo dhowee laba midba dhacan ku oodnaa naftu waxay ka dhiidhido ama dhiiggu kaa kaco dhulka lagama waaye yaanay cadhadu kaa dhigin wiyil dharastay oo kale hana tuurin dhagaxii dib u soo dhabacan kara dhuuxaaga jebin kara ee aan ku dhaafayn kola dhogor shabeel xidho kola dhexirka naaga dhulka midho u soo dhacay way kaaga dhow yihiin kuwa dhoorka saarane ha u dhaafin meel sare hadda dhuumo kuma lihi dhib yarayso kuma odhan dhawaqaygu wuxuu yahay waxa uu ka dhigan yahay dhalanteed ha aamini dabadeedna ha isdhigan hana odhan dharaartaa hebel baa waxii dhiman ka kalaa dibii dhigay dhereg baan la ii qorin ha dhansiinin anigana marmarsiyo dhici kara dhiggaa lama yaraystee kibir ha iska dhaadhicin dhidig iyo laboodkaba bulshada aad la dhaqan tahay ha ka noqonin dheeraad
dhalintii dadweynaha kulaha waa maandhaba diinteena dhowrsoon hiddaheena dhaxalka labadaba ku dheehnow runtu dhaxan ma geydeeha la dhuuman weliga beentana ka dheerow laxdhukani abaar moog dhulka laguma joogee dhacdada iyo umuuraha ninu dhuun daloolo dhabba gala haddaad tahay waxba kuuma dhuuntaan dhawaqiyo codkaagana sida tan egbud lala dhacay dhowdhowdu waa ceeb lama ciyo sidii dhool ama weesha dhiinka dhibiraa la yeeshay hooyadii ku dhowrtee bilo dhowra uurkiiyo dhexda kugu sidaysee dhuuniga ka soontee dhalmada iyo fooshii sankaraada dhamisee dabadeed dhaqaaliyo kalgacaylo xeel dheer kugu dhooba kuustee dhabta kugu habaysee dhisay waxyahaagee dhaqankiiyo asluubtiiyo anshaxaaga dhidibtee ku dhansiisay garashada ee dhaaxa abidkeed inaad dhaafta qayrkaa u dhammaamo xaysee kugu dheehan adigee dhiiggeega kaa jecel iyo dhaayaheegee dhibta kula nacaysa iyo aabbihii ku dhalay ee aad ku dhaadanaysee lagaa dheegay adigee kugu habay dhifkiisiiyo dhididkii naftiisee hagarkaaga dhaartee dabka kuugu dhici jiray labaduba ninkaan dhiman way kaa dhur sugayaan ha ka dhimin xaqoodii cidii uma dhammaysee weligaa dhaqaale cidii uma dhammaysee ha dhayelin karaanka weligaa dhaqaale dhibri hadalkaa tidhi garabkana u dhaadhici ka dhegaysa waanada ha ka nixin dharaar qura eray dhiif leh ka ogow cilmigana adoon dhigan qofna dhashee garo dhaxalyaanu kula noqon ilmo dharabta jiifiya waayeel dhafooracad midna lagama dhaafina jeerood ka dhimataan waa badan dhammaanina wax la yidhi ka dhaansada murti dhaxalgalaa tidhi haddaad dhimata geeridu mar bay nolosha dhaanta waxa ay ka dhigan tahay markay dhiida gaadhee dhudhun iyo awood iyo dhumuc la ysku sheegtee dulmi lagu dhawaaqee cadliguna dhammaadee qaranimadu dheelido waddankuna dhexmoodee calankaagu dhaadhaco waa inaad ka dhiidhido waa in dhiigga loo huro dhiilada shisheeyaha waa inaad ka dhicisaa diinteena dhowrsoon dhulka lama huraanka gobonimada dheega ah danta dhabar ahaaneed waa inaad u dhimataa dhayal maaha caashaqo dhacdo weeye qaaliya marka dhinac la eegana noloshuu ka dhigan yahay dhaqanka iyo tafiirtaba didibkooga weeyaan dhankalaasi loo rogay waxaa hadalka loo dhigay dhirindhiris qodaxdii lagu soo dhaweyn jiray dhabba laysku soo maro dhunkashada sarbeebta been iyo dhadhamaraac iyo baahi dabadhow dheregaan caloor jirin dhuunyaal markaa qura dhulka loola kala kaco dhab ahaana xaajadu dhakaday ku socotaa dhagar baase laga galay dhaqankii iyo xishoodkii dhadhan xumada joogtana dheehkaama saaree habla dhaamasha ha u tumin ha ku dheelin gabadhugu axdi beena ha u dhigin adigoon dhammaynayn ubax dhiina ha u lulin qaar baa dhallaane adiguna ha dhamaasiin ha ka dhumin xaqiiqada qalbigeeda ha u dhicin ha u dhaafin kaydkii hantigeeda dhowrsoon ha u qoomin dhuuryada dhidarkiiyo waraabaha iyo halaqa dhaadheer adiguna kuwaa dhan ilaan waa dhiggoodii hablahaad la dhalatee nafsi taada ha u dhigin iyo dhaxal mageyde ah gafka aad dhakobisaa kugu suga dhadhaarkee dhismihii arooskana markaad daadashada guud dhalankeega gaar iyo dhan kastaba ka eegtee dubadqaadka sheekada dhoollaa ka qososhaan adoon sharafta dhaawicin hiddaheenna dhooqayn xiisuhu dhab kaa yahay ku dhadhabayo oo jecel dhabanka iyo gabaatiga waa inaad ka dhiibtaa gobonimada dhowrtaa xilkana dhabar ka saartaa waxba yaanan dhaantada kolba ereyo dhaylo ah u salaaxin dhoorkee hakad baan u dhigayaa dhibicduna waxay tahay doqon baa dhagaatiga xadhig dhuunta loo sidho dhudhumada ku sidatee geesiguma dhuuntee dharabtuu ka muuqdaa aarkuna ma soo dhaco halka ood la dhababee wuxuu soo dhirbaaxaa meeshii dhalleexsane iska dhiibi shaqalada waxaan ka odhan lahaa mid unba waxa weeyaan kolkan horta sidaa u eegeen dadkii hore eega waxaan jirahdaa niyaho malaa dadkii gebiyay dee kolka malaha way maranayaan oo waankaaso laakiin kolkan ragalo kala arko ayaan dhahdaa ma lama maranayo afku rajo way jirtaa kolkaa aada buu aad buu mahadsan yahay waxa uu ahaa maxamed muumin axmed oo ku magac dheer ababe ababe horta waxaan kuga baxay ababe dadku waxay moodaan inuu yahay magaca waxay dhahaan maxabashiba markii dhaa ababe laakiin ababe waa af soomaali abab abbay ka timid abab bay ka timid marka marka xoolaha ay baranayaan tigaada ee wax lagu abab baranaya abab marka aniga magaca waa af soomaali waa abab waxa uu ahaa maxamed muumin axmed ababe taliya intaan dib uu kumi doono barnaamijkeeni isticmaal barnaamijkii gabayga iyo gabayaaga oo barnaamijkan uu ahaa barnaamijkii koowaad ee aan ka qabano hal abuurkaasoo koraya ee maxamed muumin axmed ababe taliya intaan dib uu kumi doono barnaamijyo noocan oo kale ah waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo iyo mulk